kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkana waan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay doorashada waddanka Turkiga qodobadan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah is-eedaynta mucaaradka iyo dadkii u codeeyay oo ka bilaabatay waddanka Turkiga qaar ka mid ah dadkii hore ugu codeeyay mucaaradka ayaa si cad warbaahinta ugu sheegay إن أيسن مردم به وعودين دونين أين كو خلدامين وحاك لطوان هل كان يدين كسو قد بين دونا هنان كولا لها دور الشدا يودن كاسي أو أي مدسي ديد بريا دور الشدي ساكو عاليس كا كرلي من تهي أو ديبو بلاوضي إن كستو أو ميلها قار كود أي دور الشو ينكو ماان تكا بلاوضي وحاك لطوان هل كان يدين كسو قد بين دونا ويدنا أن إيجي دونا فرصد دي أغوينيد ee uu Kamal Kılıçdaroğlu u siiyay madaxweyne Recep Tayyip Erdoğan barnaamijkan qodobadaas ayaan ku eegi doonaa ee muqaalkan saaxiibadeena la wadaag adna ku mahadsantihiin aragtida iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagu la wadaagtaan waan idin ka mahadcelinaynaa aan ku bilowno waddanka Turkiga waxa ka bilowday olole xoogan oo la xiriira doorashada ka dhici doonta waddankaasi ku celiska 28ka bishan May qaar kamid ah wadamada dibadda ee dadka Turkidu ay ku nool yihiin ayaa maanta doorashooyinku si toos ah uga bilowdeen xubnaha u tartamaya iyo ololayaashooda ayaa isku dayaya in ay kasbashadii ugu dambeysay iyo dadaal dheeraad ah ay sameeyaan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan ayaa ololihiisa doorashada ka bilaabay dhowr gobol oo ka mid ah waddanka Turkiga waxa uuna dadaal kala duwan ku bixinaya sidii uu dadweynaha waddanka Turkiga uga dhaadhicin lahaa manifestoyinkooda mucaaradka ayaa dhankooda sidaa si la mid ah waxay wadaan olole xoogan iyaga oo inta badan fidinaya dacayada ka dhana madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan dhaliilo kala duwan u soo jeedinaya madaxweynaha kuna sheegaya in uu yahay qof aan u qalmin markale to inuu sii hoggaamiyo waddanka Turkiga laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ugu mudan ee hoggaanka waddanka Turkiga wax ka bedelay haddana mudan inay sii hoggaamiyaan Turkiga waxa uu dadweynaha waddankiisa u sheegay in loo baahan yahay inay ku garab istaagaan arintaasi doorashada 28ka bisha May waxa uu cadeeyay inuu isaguna u abaal gudi doono sidii uu hore ugu soo shaqeyn jiray daacadnimadiina oo ku sii shaqeyn doono qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale dawladaha caalamka ayaa arintan si weyn isha ugu haya falanqeeyayaashuna waxaad moodaa inuu afkiiba juuqna gabay oo hadda wixii ka dambeeya buunbuuninta iyo taageerada Erdoğan oo kali ah ay tabartood ku soo arurtay aysan jirin wax kaleeto oo ay meesha ku haya haddii aynu aadno dhinacaas iyo doorashooyinka iyo codaynta ama codaynta ka socota wadamada dibaddana madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan qoraal kooban oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay waxa uu soo jeediyay dadweynaha waddanka Turkiga in ay u soo baxaan arinta dimuqraadiyad u heelinta iyo sidoo kale to in ay xurriyadda ay leeyihiin iyo xaqqa codaynta ay si toos ah uga qayb qaataan arintaas oo uu sheegay in ay mudnaan gooni ah leedahay lagama maarmaan ay qof walba oo waddanka Turkiga u dhashay iyo waddanka ay u leedahay waxa uu sheegay in ay dadaalka iyo waliba sidii loo horumarin lahaa xaaladda waddanka Turkiga xilligan uu ku jiro ay ka shaqeyn doonaan waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii COVID-19 dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo dhulgariirkii waddankaasi oo musiibooyin saxiixay oo Turkiga soo maray ay tabarto dadaaleen wax kasta oo dhaliil ah oo loo soo jeediyana ay qaadanayaan oo shacabku ay xaq ugu lahaayeen oo ay ka gaabiyeen wixii hadda ka dambeeyana waxa uu cadeeyay in ay tabarto dadaali doonaan sidii ay awal horeba u dadaali jireen waxa uuna sheegay waxa aysan dantu u diidin in uu shacabka waddankiisa ku garab istaagi doono iyada oo sidaan horey u soo sheegnay muddo 8 maalmood ka dhiman tahay doorashada guud ee waddanka Turkiga sidoo kale tan ay bilaabatay doorashada dadka qurbaha ka soo codeynaya ee waddankaasi ka soo jeeda ayaa xoogaga mucaaradku waxa ay la kulmayaan cadaadis iyo dhaliilo aad u xoog badan oo la xiriira
hanaanka doorashada iyo qaabka ay wareegii koobaad u wajahayn qaar kamid ah dadka u codeeyay mucaaradka ayaa waxay sheegeen in guusha ugu weyn ee Recep Tayyip Erdogan uu gaaray ay tahay in markii hore taba la soo istaajiyo la soo sharaxo Kemal Kılıçdaroğlu waxa ayna sheegeen in ay jireen dad badan oo isaga ka mudan mid ka mid ah xubnahaasi oo hadlayay ayaa waxa uu yiri lix xisbi oo mucaarada oo isbahaystay oo dad aad uga wanaagsan Kemal ay ku jiraan in uu Kemal diido in uu qof kale ta istaago isaguna ku adkaysto in qofka la sharaxay laga dhigo taa macnaheedu waxa ay tahay in isagu fursada ugu weyn siiyay madaxweynaha waddanka Turkiga anigu doorashada soo socota waxaan u codeyn doonaa ama wareega labaad Erdogan ayaan u codeyn doonaa wax aan uga baahanahay waddanka Turkiga iyo dawlad ama mucaaradnimo ama muhaafidnimo ma jiro waxaan ahay dad ka taajiriinta aan kamid ka ahay laakiin waxaan hadda doonayaa inaan aragtida taageerada shacabka iyo qofka ay shacabkaygu doonayaan inaan aniguna taageero oo ku raaco Allaah hadayey raiska ayaan u codeyn doonaa midaasi waa igu balan raaligelin ayaan ka bixinayaa codkaygu inuu markii hore aaday meel aan wanaagsanayn wixii hadda ka dambeeyana raiska ayaan la jiri doonaa marka la isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri Kemal Kılıçdaroğlu hadii uu ogolaan lahaa in qaar kaleeto ama xubnaha kaleeto ee xisbiga NCHP ee uu isagu musharaxa u noqday isbahaysiga uu u istaagi lahaa qof kaleeto doorashadan waa lagaga guuleysan kari lahaa Erdogan laakiin maanta midaas iyadii ma aysan dhicin hadda wixii ka dambeeyana ma dhici doonto codadka ay mucaaradku ka heleen doorashadan waxa masuulka ah Kemal isaga ayaa ah qofka hadaanta ka tuuray isbedelkii ay naawuliyeen ama raadinayeen shacab weynaha waddanka Turkiga waxayna taasi guul u noqotay aabaha qaranka oo ku sifoobay daacadnimo waxa uu leeyahay anagu hadii aan markii hore to codkayaga meel khaldan marinay maanta mar kale to ma marin doono inta ii dhimana waxa uu sheegay in uu taageeri doono Erdogan iyo aragtida shacabka iyo rabitaanka dadweynaha waddanka Turkiga kaliigi ma aha ee waxa jira eedeymo xoog badan oo ay kuwi u codeeyay mucaaradku u jeedinayaan Kemal Kılıçdaroğlu waxa ayna leeyihiin Kemal waa aan ku khasaaray waxaana muuqata in uu xitaa ku soo dhawaan waayay Erdogan isaga oo xubno kale ta taagnaayeen mucaaradkii oo dhan la isugu geeyay codadkii kurdiyiinta meesha u geeyay iyo waxyaabahaasi oo kale dhammaan ninkan oo hadalkiisa aan hore u soo xusnay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd oo uu isweydiiyay codadkii kurdiyiinta waddanka Turkiga xaggee bay aadeen hadii aysan ay kurdiyiintu aadi lahaayeen Kemal hore ayuu kaga guuleysan lahaa doorashada laakiin maanta ma uusan ku guuleysanin kumana soo dhawaan Erdogan taa micnaheedu waxa ay tahay in codadkii kurdiyiintu ay Erdogan aadeen waa mid ku tusinaysa marba kurdidu haday Erdogan u codeysay in uusan jirin qof kaleeto oo rabitaan uu ku jiro oo raba Kılıçdaroğlu sidaasi darteed cidda ay shacabkayagu rabaan baan anaguna taageereynaa raacinahayna hadda waxaa soo ifbaxaya sarana u kacaya saacadba saacada ka dambeysa guulaha waaweyn ee uu gaarayo madaxweynaha waddanka Turkiga iyo waliba in mucaaradkii iyagii hadda isku jeedsadeen iskuna dhaliilayaan waana mid ka mid ah astaamaha fashilka mar haddii aad aragto rag intuu hawl soo wada galay ee arintii iyagu isku eedeynayo adaa ilaaha iyo maya adaa ilaaha haday hawli marayso fashilka guuldarada ayay tusinaysa intaa waxaa dheer sinan ogan oo ahaa musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa inuu Erdogan taageersan yahay xalayna uu diiday inuu la kulmo Kemal lana kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga si uu Kemal u qanciyana oo mid ka mid ah xubnaha ololihiisa doorashada kaliya uu diray oo uu la kulmay